maalinba maalinta ka dambaysa abaarta baasan ee ka jirta gobolkani Gabiley ay kor u soo kacayso ayaa waxa maalmihii u dambeeyay qeyladaan xoogdi ka soo yeedhaysa dadka waqooyiga ku nool ee xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga ee ka soo hayaamay afarta jeer ka kooban yahay gobolkani Gabiley iyagoo qeyladaanta dadkaasi ka soo yeedhaysa ay u adag tahay xanuunaha leele xoolahooga iyo caruurtoodaba iyadoo ay shalay gaabtii mudan tahay in dhakhtarka weyn ee magaalada Gabiley la soo gaarsiiyay caruuro da'doodu u dhaxayso 8 ilaa 6 jeer caruurtaasoo abaarta baasan ee deegaanadaasi ka jirta ay daran yihiin waxaana xaaladda caruurtaasi ka warbixiyay agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Gabiley maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo guddida abaaraha heer gobol ee magaalada Gabiley iyagoo guddida abaaraha heer gobolkan Gabiley ay baaq cod dheer u direen hay'adaha internationalka ka shaqeeya guud ahaanba geyga Soomaalidu ay degto goobtii isbitaalka guud ee gobolka Gabiley halka waxa fadhiya 6 caruur ah oo ilmaadeera 3 dhinac ay u walaalihiin runtii markaan baarnay isbitaal ahaan waxa ka muuqata nafaqo darro aada haraad aada isla markaa mar haday nafaqo darro timaadana xanuunada iminka 6duba ay qabaan waa off oo markaanu dhigeysanay xaaladoodu baarnay waxa ku tusaysaa 6duba inay qabaan off ama waxa la yiraahdo lower respiratory tract infection taasina waxa ku tusaysaa inay jirto nafaqo darro aada saadaradeed waqti xaadirkan waxa lagu daweynayaa isbitaalka guud ee Gabiley alxamdulillah dawadiina waan haynaa waana waxaan u qaban karnaa waan u qabanayna waa kamid ah xubin guddida heer qaran ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo halka kula kulmay xaaladan waxaan dareensiinayaa madaxda qaranka iyo guddida abaaraha oo u xil saaran arrimahan degdega ah inay bilaabantay wado laga maarmaan in gurmad loo sameeyo oo ku soo aaga ku beegan gobolka Gabiley inay caruurtaasi iyo waalidkooduba runtii xaaladooda caafimaad ay adag tahay waxay qayb ka yihiin dadkaynu ka dayrinano xaaladooda nololeed ee khaasatan dadkii waqooyiga u qululay sida ka muuqata runtii nafaqo darro badan oo ay keentay gaajo ayaa dadka haysa waxay ku tusinaysaa heerkay marayso xaaladda abaaraha ee ka jirta gobolkan Gabiley oo runtii ah xaalad aad u adag waxa ku xigi lahayd ilaahay xaqiisa mooyaane in aynu dhimasho ugu tagno xalay ahayd ayaan loo soo sheegay caruurtan iyo qoyska ay ka tirsanaayeen oo ku dhibaataysan meesha dowga Turkiga la yiraahdo waana dadkii xoolaha iyo nafta gubanka hoose la aaday oo halkii laftooda ay tageen ay abaari ku heshay imikana soo bixitaankii xoolo way dhamaadeen bal nafta lala soo baxayo labada qoys ee family-ga abay caruurtan ka tirsan tahay sida ka muuqata timahooga iyo madaxooga nafaqo darro ayaa ka muuqata media ka maqashiinaya hay'adaha u xil saaran caruurta daryeelkooda oo UNICEF ay ka mid tahay WFP ay ka mid tahay UNOCHA ay ka mid tahay oo loo xil saaray inay dadka wax u qabtaan WHO ay ka mid tahay afarta hay'adood waa kuwa qaabilsanay Hargeysa fadhiya waxa la waxay qabtaan ma jirto waxa weeye waxaanu ka jeedin doonaa bayaan cad baanu ka jeedin doonaa caruurta UNICEF ay ka mas'uulka tahay UNOCHA mas'uulka ay ka tahay WHO mas'uulka ay ka tahay xafiisyada daaraha dhaadheer ee fowqida ay kaga jiraan Hargeysa ee aanay war ka haynin dadka in loo establish gareeyo collection points relief loo establish gareeyo oo shaqadooda ay qabsadaan haddii kalena jir jarayd baanu qaban doonaa waanu ku ceebayn doonaa waad iga arkaya dhalinyarta waad arkaysaa weli hay'adihii ku shaqada lahaa lacagta ku qaadanayay waxa arkay ma jiro warna uma haya Ali Ibrahim Kacase warbaahinta SBC gobolka Gabiley